سودوينتا يا بخبخ ذا إذا كسودوينا يا إياه واحد صدق بقول أو كل عقد أبغى القياس إنه يكون بحيسه دورك عشاء ماشى جوجان وبتشن هذا سوريا ذا واحد ولا صدق أنا بقول أو كن ضد كذي بعطيسن إيرب بطلان بأوباهن بخبخ ذا سوحن في ربعنا نفهمه شعب كرير بطلان يا ديجان يا ضد كم حيو ترى سه حلمان كفدر عليك عشان كل أدولار بوقعتها شن تكون أدولار شيلن كجمع عليه ديجان كيسي ضد كيسي سولر مجي يا كرنتا biya inay haystaan in kala kama fakaro iskoolada ka furan dhibaatooyinka haysta iyo macallimiinta mushaarkooda in la bixiyo in kala kama warqabo raashin ma heleen dadkaas maxay ku nool yihiin magaajaysan yihiin which aan ka warqabna maanta ee dhibaatooyinka Puntland iyo Soomaaliya oo dhan inflation ka iyo dhibaatooyada ka taagan iyo gaajada dadka haysta anigu tan ma difaacayo runtan ku sheegaya xasan durbaano ma qaadayo saciidna durbaano ma qaadayo dadka masakiinta ee Puntland baan u shaqeynaya because awoodeedu intaas ay ku soo koobantay haddana kuwan wada gaan doonta cid wax ka soo dhigaysan dad isyarto ma yeeran ba wadi suuudu yarto de warba ba kasugi laha danu asagu leeyahay ugu dhaxay madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha Puntland waxay isugu dhaceen masalix shakhsiya dan qofad bay isugu dhaceen dan qofadki hadii caawa la xaliyo oo danta qofka tik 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 la wada siiyo biriga heshiinaayo soomaada garaneen marka dadkan masakiinta ee la marin habaabinaayo ee maalin kasta xasarada siyaasadeed lagu furaayo ee beenta loo sheegayo dadkaas waa aniga wallahi qalbiga iga xanuunaayo waxaan la taagnaa senator sareed oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee ahna senatorada ka soo galay deegaanada maamulka Puntland ee senator soo dhawow xildhibaanadii Puntland golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare inta ugu badan waxa ay aadeen Puntland oo maanta waxa furmay kala fadhigii 15aad ee dabcan adigu maadan raacin xildhibaano kale oo badan way jiraan iyaguna aan halkaas tagin marka ma khilaaf ba jira okay assalamu alaykum walaale horta qadiyada in Puntland la aado wax dib ah oo ay leedahay malaha de Puntland waa deegaankan ka soo baxnay everyone wuu ogeyn anagu sanadkii hore bishan bisheedii waxaan tagnay in frankii baarlamaanka furitaankiisi baan ka qayb galay ciidanana iyadoo nacsumin ciidanana iyadoo diyaarada ingeere noo soo dirin ciidanana iyadoo san qarash naga bixinin baan anagu intee is xilqaanay baan u tagnay markaan tagnay oo su'aalahan oo kale nala weydiiyeen hadalkayagu wuxuu ahaa dib malo inta maqan anaga matelayna maanta xildhibaanadii meesha tagay waxa way social media waxay marsiinayaan taariikhda qoreysa dadka aan tagin dadkoodii bay ka dhumanayaan deegaankoodii bay ka dhumanayaan why why baasha xasarad looga dhigayaa fiiri xildhibaanka halkan ka tagay ee diyaaradda ingeerka ah 4000 halkan ka qaatay ee waxa weeyaan asagoo suudkiisa iyo taygiisa xiran ka dagay garowe ee waxa weeyaan soo dhaweynta iyo baqbaqda iyo dadka soo dhaweynaya iyo waxa 300 oo kul lacag ah baa la qiyaasay inay ku baxayso dhowrka cisho ee meesha joogan oo invitationada suuriyada waxa walaal 300 oo kun dadka dhibaataysan ee reer Puntland baa u baahan baqbaqdaas waxaan rabaa inaan fahmo shacabka reer Puntland iyo deegaanka iyo dadka maxay u taraysaa xildhibaanka federaalka ay $5,000 buuqataa $5,000 shilin kaga maceliyo deegaankiisa iyo dadkiisii solar uma geeyo iyo koronto biya inay haystaan in kala kama fakaro iskoolada ka furan dhibaatooyinka haysta iyo macallimiinta mushaarkooda in la bixiyo in kala kama warqabo raashin ma heleen dadkaas maxay ku nool yihiin magaajaysan yihiin which aan ka warqabna maanta ee dhibaatooyinka Puntland iyo Soomaaliya oo dhan inflation ka iyo dhibaatooyinka ka taagan iyo gaajada dadka haysta xildhibaan waxaa la rabaa inuu xildhibaanka waxaa la rabaa inuu lacagta asaga uu helo inuu dadkiisa dib ugu celiyo hadii uusan awoodin inuu cidna wax ka qaado anuu waxaan ku ogahay soo fiisana dadka tagay in aan horta hadda waxaad tiri macnihii dawladda soo cazumtay saciidani horta cidna ma soo cazumin ka soo cazumin asagu dadkan waxaa soo cazumay baarlamaanka dhalinyarada joogta ee gudoonka ah ee ah niman runtii qalbi wanaagsan oo doonaya dadka inay isu keenaan sharaf been ahayd in loo tago in loo tagana waa wax caadiya laakiin xildhibaanada tagay baa bahashii xasarad ka dhigaya dadka imaan waayay dadka imaan waayay dadka imaan waayay idinkaana matala maxaa ka micnaa idinkaa tagay meeshii laakiin anigu sideed bilaabay waxaan khalad u arkaa anigu sanadkii hore bishaan oo kale furmishada baarlamaanka ka qayb galay waa raadin kartaa cidna lacag iga ma bixinin cidna diyaad ingeer iima soo dirin marka xildhibaanku wuxuu ku faanayaa inuu dadka ku daanshadaanshoonayo oo ku faajafaajoonayo oo lacag lagu bixiyo in la keeno anoo lacag la isiinin baan Puntland tagaa maali ilaahay keeno aan dadka tabaalaysan iyo dadka gaajaysan iyo solar haysanin iyo ceel haysta iyo warbiya haysta aan ka fakaraa oo aan ka shaqeeyaa kumana ammaani oo inta la rabay inaan qabto ma qabto because tabarteeda ma hayo laakiin waan u xanuunsadaa oo waan u danqadaa oo waxaan doonayaa in dadkaas dhibaataysan aan lagu diganin oo xildhibaanku usan ku faajafaajoonin xildhibaan hadaad baarlamaanka furuntiisa ka qayb galaysid de waa caadi inta aad ugu iska bixisid laashan kun baad qaadatay oo aad cidna wax ugu qabanine inta aad iska bixisid adigu tigidka de tag oo baarlamaanka furuntiisa ka qayb gal waay diyaarad ingeer lagu soo dirayaa oo aad u faajafaajoonaysaa waad aragtay dadka soo dhaweynaya waxaan sanad lacag bay qaadanayaan walaale lacagtaas dadka reer Puntland baa baahan طبعا marka laga soo tago in kala fadhi ay ka qayb galayaan waxaan maqleynaa in
لتشيه سياسات لغو يريح لبعنا داس مادام هاد الدولود الفيدرالك إيه بنتلان ماشا إيه كل جوغان آن أغنهاي مركا إنا تكتين سو ماها بونين أو ددكين لسو تشتان ولا لدكت على تشن إنه تلاذو كجو أظهر تلاذو سعيد اللي بيكجو أظهر سومالي يقول إنه ما ضحكنا الواي تلاذو فدر على كارن شو نحس شخص مسي كجو أظهر تلاذو عصنا وحكي كجو أظهر وحكي كجو أظهر نكلي يراه ده سعيد اللي بيكجو أظهر سجن نومي يرين واي مرك مرك سعيد دني ما دام تلاذو كجو أظهر أسرع اللي ربي إنه هدي وضع تشي برلمانك فرنسيس إيه وضع تشي سياسات ولا وش يأكل الدول برلمانك فرنسيس هو واجب اللي قاعد يقول مهم تهاي لكن هدي وضع هذا السياسات اللي قلها سعيد وحيه هذا إنفيتيشن بلا رن صادره يلا هذا فرت يزيد حلمان بهلك إيه جرتا وحنا لا يسواح روضة وحنا لي واحد يقول حكم تان بانا قابنا يا شلا يتقتان كي أنت جنبي حكم دوية تقتان كمان أنت جينا شلا مرك أنت جنبي سعيد نروح نقول سوير هذا دولار سياسات باتين وحويان فدل البد متشان حمر بعكش قيسان أرض حمر هذا شلا مرك أسوي هلك نشوقين التنو دفاعي أنا وتنو دفاعي رونتان كل شيء جيا حسن الدربان ومقاضي سعيد الدربان ومقاضي ضد كام ساكين تا إريبت لما نوش قيني يا بيكوز أود أنت سكوس أقوى بنتي حد أنا كوه ودوجان دون تا عد وحكسو قيسان ده زيارته ما بيارم با ودي سعيدو يارته ده وربا بيكسو جلها مركا إن هدي للربا إن وده هذا السياسة ده اللي جد قالوا فدر عليك يبوت لنا إيه وده هذا لان ده حلو بهي هي إن السعيدو يارو ويرى هذا كعليا وده هذا القاسياسة ده حل هالنقطة سعيد دنيه هي شخص جاء السياسة ده بيكون مقيها دن أردت كريب بطلع إليه هين وحويان وما مقنا وما مقنا فدر عليك دن أسقوا ليه ورحي مدحوينها فدر عليك يا مدحوينها بطلع وسقوا دعان مصالح شخصية دن قفاد سقوا دعان دن قفاد كي هدي عا والله حليه أو دن تعقف كتك تك تك لو ضسيه بريجا هشينايو سوما هذا قرنين مركز دكان مساكين تا لما رين هوابين عيو ماني كست حسرة السياسة ده الغفر عيو بنت لو شيء عيو دكان سواء دكان والله قلبي إيجا حنون عيو بيكوز لا كوي تجي بعض دم وضع ولا اللي بتشوقنا هذا دن وهاينا بطلان واحد دن وهاينا ولا لما شفت يجون دن وما هي عن كوي تجي وما نك كيني كران جو أنكو حكم جو أ سعيد دني بس اتكلا وكم جو أ ما شفت اتكلا ولا جاي سنة يا دنها يا مصالح بطلان أستجنا مصلحة ولا هي كم باقة every day millions لعجو هو هلا المحل ده إيش قد تندر هذا إيه وحاب بطل ما أنت مصالح ده كتير تودن حافظ سي أسرع بيكو أرورتا ما فاهم إيش هذا مرك أسرع وحبك كمان مغرات كريب بطل وادك وحبك مقيه لو الربع إني أكعان محلي هذا إيش جاي بعد تضيع أدو ما سنت أدو ما سنت إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كه اللي كران إنترنت فايبر أه وحواري سوية هلا بعتن ميجا بايت بير سكن أين لا صعدان رصيف رأي كجران إنك بدن أفركون أو كنال يبقى لال دقيقة ده أو أه وهذا البلاجه